kusoo dhawaada warkahabeen ma aalin sida midiga fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen sabti ay soo galayso qodobba xasaasi ay ina soo socdo fadlan nala joog markii afaraad ayaa ciidamada Itoobiya ah lagu weeraray gudaha Soomaaliya isla markaasina xasuuq ba'an loo geystay wararkii ugu dambeysay ayaa kasoo baxaya isbuucyo isdaba joog ah ayaa weeraro culus lagu geystay ciidamada Itoobiya gobollada dhexe isla markaasina khasaare xoogan oo ka soo gaaray ayaa kasoo baxaya markii afaraad isbuuc gudahood ayaa ciidamada Itoobiyaan ah lagu weeraray gudaha Soomaaliya gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo foolka fool ah u dhexeeyay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi iyo ururka Al-Shabaab isla markaasina xasuuq baan isku geystay wararka qaar oo aad loo qarinaya ayaa sheegaya ciidamada Itoobiyaanka ay sharci darro qarkood halkaasi ku joogay si ba'an ay u xasuuqeen ciidamada Shabaab hase ahaatee Shabaabka naftigooda ayaa waxaa la yiraahdaa halkaasi saraakiil badan loogu dilay dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay goobta loo yaqaano saha gaduudan oo ku yaalla inta u dhexeysa tuulooyinka Kurteela iyo Yurkut kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya sida ay sheegeen ilo wareedyo oo aad lagu kalsoonaan karo dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dagaalka ka hor la maqliyay jug aad u xoogan taasi oo loo malaynayay inay tahay qaraxyo aad u waaweyn weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ee dagaalkaasi kasoo kala gaaray si kastaba ha ahaatee wadada ayaa la sheegay inay Al-Shabaab galeen isla markaasina qaraxyo ay ku bilaabeen kadibna dagaal foolka fool ayaa halkaasi ka dhashay si kastaba ha ahaatee ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa aad u foojignaa isla markaasina mar kasta dhagtooda diyaar u ahayd inay halkaasi qaraxyo ama dabagal ay la kulmi karaan isla markaasina Al-Shabaab ay og yihiin halkaasi inay ku xoog badan yihiin dagaalkii ayaa ah kii afaraad ee lagu qaaday ciidamada Itoobiyaanka ay kuwaasi oo ku sii baxayay gudaha Soomaaliya ururka Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalka shalay gelinkii dambe dhex maray iyaga iyo ciidamada Itoobiyaanka ee xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa lagu soo warramayaa in xilligani uu yahay mid degan isla markaasina dadkii ku noolaa qaarkood ay sheegeen inay cabsi aad u xoogan ay soo wajahayaan xilli uu dagaalkaasi socday isla markaasina macquul ay tahay in dagaalka marar badan uu soo laabto si kastaba ha ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa ayagana khasaaraha rasmiga ah halkaasi kasoo sheegan laakiin waxa ay sheegeen oo keliya in halkaasi dabagal ay ku sameeyeen qaraxyana ay ku qarxiyeen ciidamada Itoobiyaanka ahi dhinaca kale afar dan oo dowladda Qatar ay ka leedahay Jubbaland kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe safiirka dalkaasi Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho Xasan Xamsa As Asad iyo wafdi hoggaaminaya ayaa shalay booqday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland socdaalkaasi wafdiga Qatar ayaa yimid wax yar kadib todobaadkii kadib markii filla Soomaaliya ay sheegtay inay madaxweyne u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe Qatar waa dalka ugu weyn ee taageera dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo Rashiid Cabdi oo ah cilmi baare iyo falanqeeye siyaasadeed oo ku xeel dheer gobolka isla markaasina horey ula soo shaqeeyey hay-adaha xasaradaha caalamiga ah International Crisis Group ayaa socdaalka wafdiga Qatar ku macneeyay midnimada dooxa ay ku xoojinayso saameynta muhiimka ah ee Soomaaliya Rashiid ayaa sheegay in danaha Qatar ee Jubbaland ay yihiin afar qodob ayuu u kala macneeyay kow in la dheereeyo heshiiska filla Soomaaliya iyo Axmed Madobe in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ayada oo xildhibaano badan laga soo dooran doono Jubbaland saddex diyaarinta musharaxiinta ay taageerto Qatar ma doonayso inay isku halayso hal musharax iyo inay noqoto dhexdhexaadinta Kenya iyo Soomaaliya oo ay ka dhexayso xiisadda ka dhalatay sheegashada Kenya ee xeebaha badda Soomaaliya dhinaca kale warar ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in Qatar ay isku dayayso inay wanaajiso xiriirka qaar ee ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee ay isku xun yihiin filla Soomaaliya iyadoo ujeedkuna yahay inay badsato qaararkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya si aysan cidlo ugu soo dhicin haddii ay doorashada looga adkaado Farmaajo isla markaasina markii uu Farmaajo u dhaco ay imin markaasina ay xiriir fiican la sii lahaato siyaasadda kale si kastaba ha ahaatee Qatar ayaa door weyn ka ciyaarayso dalka Soomaaliya isla markaasina iyadoo iminka doonayso inay isku ballaariso gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka maxaa ka jira inuu iscasilay taliyaha booliiska Soomaaliya isla markaasina labadan beri laisla dhex mariyay inuu iscasilay isla markaasina madaxweyne Farmaajo uu ka diiday iscasilaadiisa hase ahaatee baraha bulshada ayaa lagu arkay xataa ninka lagu bedelayo
taliyaha booliiska Mr. Xijaar. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu faafinayay baraha bulshada oo sheegayay inuu xilka iska casilay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, isla markaasina aad la sheegayay inuu taliyaha iscasilay. Wararkaasi ayaa saacadihii tegay aad looga hadalhayay baraha bulshada, hase yeeshee afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Orange oo war qoraal ahi soo saaray ayaa ku tilmaamay kuwaasi inay waxba kama jiraan tahay, isla markaasina been laga sheegay taliyaha. Haddaba war saxaafadeedkii uu soo qoray ayaa waxaa ka mid ahaa waa been abuur sal iyo raad toona lahayn wararka lagu baahiyay baraha bulshada websaydada ee la xiriira inuu shaqada iska casilay taliyaha booliiska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaa baraha bulshada lagu daabacay qoraal been abuur ah oo lagu sheegay in taliyaha booliiska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Xijaar uu iska casilay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, isla markaasina gebi ahaanba uu la shaqayn la'yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi ay tahay mid been ah. Taliye Xijaar oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inuu la yaabay markii uu arkay qoraalada been abuurka ee baraha bulshada la isku dhaafsanayay, isla markaasina ulajeedku yahay in warbaahintayada magaca loo adeegsado, ayuu yiri komantiyo. Sidoo kalena ay aad u hadal hayaan, isla markaasina websaydaha qaarkood ay been sheegeen ay been abuur tahay, ayuu yiri aniga ayaaba la yaaban. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guda jira shaqadiisa uu qaranka u idmaday, wuxuuna galabta shir guddoomiyey, ayuu yiri kulanka todobaadlaha ahee saraakiisha taliska isaga oo xog wareysanayay howlaha guud ee amniga, isla markaasina saraakiisha ka hooseysa ee booliiska wareysanayay. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo aan ku ammaanayno, ayuu yiri shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan waxaan ku boorinayaa in ay ka fogaadaan wararka aan xaqiiqda ku salaysnayn si loogu fogaado in ay lunto kalsoonida ay ummadda ku qabaan, isla markaasina inta badan ay soo sheegaan warar saxsan oo ku salaysan cadaalad. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa ilaa iminka la xaqiijin karin maadaama afhayeenka uu sheegay, laakiin macquul ay tahay in taliyaha ciidanka uu iscasilay ay macquul tahay inuu qarinayo afhayeenka. Hase ahaatee, wixii jira bannaanka ayay imaan doonaan, fadlan nala joog. Dhinaca kale, Kenya oo sameysay ballanqaad la xiriira Soomaaliya kadib guushiya ka gaartay kursiga golaha ammaanka ee awoodda leh, Kenya ayaa shalay ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee ka tirsan golaha ammaanka ee qaramada midoobay kadib markii ay codadkii loo baahnaa ka heshay tartankii kala dhexeeyay dalkaasi Jabuuti. Maamulka Nairobi ayaa wareega labaad ee doorashada heshay 129 cod, halka Jabuuti ay heshay 62 cod. Hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqayn doono wanaajinta ammaanka caalamka, gaar ahaan kan gobolka ee Geeska Afrika. Ducaale oo BBC-da laanta afka Soomaaliga u warramayay ayaa sheegay in dalkiisa aanu kursiga u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya muranka xuduud badeedka ee labada dal, ayuu yiri. Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay ka mid ahayd, ayuu yiri, dalalkii noo codeeyay markii aan musharaxa ka ehnay midowga Afrika. Arrinta badda waxay hortaalaa, ayuu yiri. Maxkamadda caalamiga ee ICJ Soomaaliya waxay ogoshahay, maxkamadda waxay go'aamiso, annagana sidoo kale dalal walaalo ah ayaana nahay, mana kala go'eyno, ayuu yiri Aadan Barre Ducaale. Guusha Kenya ayaa ka dhigan in bisha January 2021 ay muddo 2 sano ahi ka mid noqon doonto 15 xubnood ee golaha ugu awoodda badan marka laga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida caalamka. Go'aanada ay Kenya ku lug lahaan karto waxaa ka mid ahay cunuqabateynta adeegsiga awoodda militari si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashada xaakimiinta maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Loolanka xooggan ee dhexmaray Kenya iyo Jabuuti ayaa daaha ka rogay khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ahay dalalka bariga Afrika. Soomaaliya ayaa taageertay hammiga Jabuuti ee kursigaasi kadib markii uu dalkaasi yar ka hor yimid go'aankii midowga Afrika oo ku taageeray musharaxnimada Kenya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya muran ku aadan xuduudaha badda labada dal, isla markaasina iminka maxkamadda adduunka hor yaalla. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa laga yaabaa mar haddii ay carooto inay u adeegsato kursigaasi maxkamadda ICJ, isla markaasina wax walba ay nafta ag dhigto siday ugu guuleysan lahayd baddeyna Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynaynaa in sanadka dambe aan badda ku guuleysano.